faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegano ka tirsan gobolka jubbada hoose dagaalka ayaa waxaa u yimid kadib markii xubno ka tirsan al-shabaab weerar qarax ku bilowda ay ku qaadeen fariisimo ayo ciidanka daraawiishta dowlad goleedka jubbaland iyo kuwa militariga dowladda federaalku ay ku leeyihiin deegaanka buule xaaji ee gobolka jubbada hoose waxaana halkaasi ka dhacay dagaal laysoo adeegsaday hubkan nocdiisa kala duwan xubnaha al-shabaab ee weerarka kusoo qaaday ayaa la sheegay in muddo badan ay isku aruursanayeen deegaano ka tirsan gobolka jubbada hoose isla markaana ay weerar gaadma ah ay ciidanka jubbaland iyo milatariga dowlada federaalka gaaraan kuwa danab ay ku qaadeen dagaalkaas ayaa la sheegaya in uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inkastoo ilaa hadda aan la ogeen khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka jubbada hoose ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka xooga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad gooleedka jubbaland oo wadajir ah ay iska difaaceen weerar xubno katirsan al-shabaab ay ka geysteen nawaaxiga degmada afmadow ee gobolka jubbada hoose waxaana weerarkaasi uu yimid kadib markii xubno katirsan al-shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimaha ciidamada daraawiishta dowlad goleedka jubbaland iyo kuwa xoogga dalka iyadoo la sheegayo in khasaare uu jiro inkastoo ilaa hadda saraakiisha ciidanka xoogga dalka dhinacooda aysan soo bandhigin wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalkii ka dhacay nawaaxiga degmada afmadow ee gobolka jubbada hoose dagaalkaas oo ay qaadeen al-shabaab ku dhowaad laba bilood ayaa al-shabaab lagala wareegay deegaanka buule xaaji ee ku dhow degmada badhaadh ee gobolka jubbada hoose sidoo kalena mudooyinkii dambe waxaa jiray howlgallo ay ciidamada daraawiishta jubbaland iyo milatariga dowlada federaalku ay ka wadeen inta udhaxeysa kismaayo iyo degmada afmadow ee gobolka jubbada hoose balse howlgalladaas halkaasi ka socday ee ka dhanka al-shabaab ayeysan baajin weerarada al-shabaab ay ka geystaan deegaanada gobolka jubbada hoose